dhinaca kale ayay sanadad isku qoys ahaa ku laayeen muqdisho oo gobol kale lagu soo qabtay. Ciidamada booliska gobolka mudug ayaa soo qabtay nin ku eedeysanaa inuu dad isku qoys ahaa oo ay ku jirta xaaskiisa ku dilay duleedka magaalada muqdisho 8-dii bishii Julaay. ninkani oo lagu magacaabay Aweys Cismaan Cabdi ayaa lagu eedeeyey in isaga oo ku hubaysnaa qoliga AK-47 waxa uu deegaanka Garasbaaley rasaas aan kala sooc lahayn ku furay reerkaasi oo ka kooban 9 qoys, kuwaasi oo 5 qof ay dhinteen, 4 kalena ay ku dhaawacmeen. Sida maalin daweyd aan hore u tabinay, dadka la dilayay ayaa isugu jiray haweeneyda xaamilo ahayd, 2 caruur ahay iyo 2 oday oo waayeelo ahaa. Aweys ayaa sida lagu eedeeyey markaasi kadib ka baxsaday deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir, kadibna ka tagay caasimada Muqdisho. Sariir ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Sakiye Xuseen ayaa qoraal ay soo dirtay ku tiri waxaa lagu guuleystay in Aweys lagu qabto magaalada Gaalkacyo. Eedeysane Aweys waxaa loo haystaa dilka 5 qofood oo ay ku jirta xaaskiisa hore iyo ehelkeeda, waxaana dhowaan la horkeyni doonaa cadaaladda sharciga. Waxaana shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu mahadcelinayaa wada shaqayntii hufan oo joogtada ah ay la leeyihiin ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayay tiri Sakiya. Warbaahinta ayaa dad daris la ah dadka la laayay waxa ay u sheegeen in Aweys uu gabar ka qabay reerka uu laayay, islamarkaasina uu jiray hinaasa ama maseer ku dhaliyay weerarkani. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ninka geystay falkaasi uu ka tirsan yahay ciidamada booliiska Soomaaliya, islamarkaasina uu ka baxsaday goobtii uu falka ka dhacay. Dhinaca kale, muhaajiriin ay Soomaali ku jirto oo lagu qabtay xeebaha waddanka Ingiriiska, ciidamada ilaalada xeebaha ee Ingiriiska ayaa shaaciyey inay qabatay tiro dad ahi oo ay ku jiraan Soomaali, kuwaasi oo si sharci darro ah kusoo galaya gudaha UK, gaar ahaan xeebta Kaynta ayaa la yiri. Wargeyska kasoo baxa dalkaasi UK ayaa wariyey in dad badan ay u kala dhasheen waddamo dhaca qaaradda Aasiya iyo Afrika, oo saarna 6 doonyo oo kala duwana ay soo gaareen xeebta Kaynta. Waddamada ay kasoo jeedaan waxaa lagu kala sheegay Yemen, Iiraan iyo Masar. Sida warbixinta lagu sheegay, 5 dumar ahi ayaa ku jira. Lama oga tallaabada ay dowladda UK qaadayso, walow la ogeyn in muhaajiriintaani sidaas oo kale ahi qaarna la celiyey, qaarna xeryo la geeyey. Wasiirka arrimaha socdaalka dowladda Britain inay sii xoojin doonaan tallaabooyinka ka dhanka ahi qaxootiga doonaya inay kasoo tallaabaan xuduudaha, wuxuuna si cad u sheegay in la xirayo lana celin doono. Isbuucii lasoo dhaafay, waddanka Faransiiska wuxuu iska diiday inay waddankiisa soo galaan muhaajiriin dhowr ahi. Dhowr isku day ayay fashiliyeen taasi, oo muhaajiriinta ku qasabtay inay u weecdaan dhanka UK oo xuduud la leh dalkaas Faransiiska. Magaalada Dofar ayaa la geeyey dadkii la qabtay, waxaana la weydiin doonaa su'aalo kadib waxaa la ogaan doonaa tallaabada xigta, ayaa warbixinta lagu yiri. Fila Soomaaliya oo kordhisay ka qaybgalayaasha shirka dhuusamo reeb iyo khilaaf laga cabsi qabina halkaasi ka dhaco, hase ahaatee madaxweyne Farmaajo oo qorshe halis ah u degay madaxda maamul goboleedyada dhuusamo reeb ku shiray, islamarkaasina dad aan loogu talagalin halkaasi geynaya, asigoo markii ugu horreysayna sheegay in Soomaaliland qof matala lehela, taasi oo ka dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wafdiga u raacaya shirka berri ka furmaya dhuusamo reeb, ku daray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegan calaamada media. Sida aan xogta ku helayno, Mahdi Guuleed Qadar oo kasoo jeeda gobollada waqooyi ama Soomaaliland ayaa madaxweynuhu uu ku doodayaa inuu shirka ku matalo gobollada waqooyi maadaama uusan jirin maamul matalaya halkaasi. Si kastaba, waxaa la filayaa in tani ay diidmo ka muujiyaan madaxda maamul goboleedyada dalka, maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo matalaad noocaan ahi loo muujiyo Soomaaliland, waxaana qaarkood ay u arkaan inay qayb ka tahay dadaalada Fila Soomaaliya ee lagu doonayo shirkaasi lagu fashiliyo, islamarkaasina gebi ahaanba lagu burburiyo. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa casumay keliya ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, taasi oo horseedaysa in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan uu sheego inuusan aqbali doonin go'aanada shirkaasi ka soo baxa. Mursal ayaa la rumaysan yahay inuu ka carooday inaan waxba laga soo qaadin oo islamarkaasi halkaasi lagu casumin. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo ku sugan Garowe ayaa suurtagal ay tahay inuu shirka tago, haddii taasi ay dhacdana waxay ka sii caraysiin doontaa guddoomiyaha shacabka Mr. Mursal.
cabdi xaanshe ayaa la rumaysan yahay inuu ku aragti yahay madaxda maamul goboleedyada dalka, uuna rumaysan yahay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ahay. Dhanka kale, waxaa dhuusamo reeb ku sugan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Yarey. Sida aan xogta ku helayno, Xaliime Yarey laguma casumin shirkaasi, waxaase degitaankeedii wax ka og filla Soomaaliya. In la kordhiyo dadka ka qaybgalaya shirkaasi ayaa ah xeelad filla Soomaaliya ay ku doonaysa inay shirka uga dhigto mid ballaaran si loo yareeyo saameynta madaxda goboleedyada dalka iyo in la helo garabyada taageersan marka la gaaro xilliga go'aan qaadashada ee shirkaasi. Haddii aan xal loo helin su'aasha ah yaa ka qaybgalaya shirka madaxda maamul goboleedyada dalka, ma aqbali doonaan dhinacyada ay wataan filla Soomaaliya, waxay horseedi kartaa in furitaanka shirka dib uu dhaco. Hase ahaatee, filla Soomaaliya ayaa gebi ahaanba doonayso in halkaasi lagu kala tago oo wax faa'iidaha ay ka soo bixin, isla markaasina hawsheeda ay sii wadato. Si kastaba ha ahaatee, arrintani isha ayaan ku haynaa berri waa safar madaxweyne Farmaajo. Haddii uu mahdi guuleed wadane, halkaasi waxaa ka imaan doona xiisad aad u xoogan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo soo saartay digniin ku socota dadka ka safraya magaalada Muqdisho, wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta war saxaafadeed ay soo saartay uga digtay dadka ka safraya Muqdisho in shahaadada caafimaadka ee safarka ee caabuqa 19 aan laga qaadan karin meel ka baxsan shaybaarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in warqadda shahaada safarka ee la xiriirta caabuqa 19 ee laga soo qaato goobo ka baxsan shaybaarka qaranka ay u qoonsanayso waxba kama jiraan baalmarsan hanaanka baarista ee caabuqa 19. Sidoo kale, waxa war saxaafadeedkaasi lagu sheegay in xarunta shaybaarka qaranka ay haysato aqoonsiga baarista caabuqa 19, isla markaasina ay leedahay tixraac iyo sumadda shaybaarka dhexe ee dalka. War saxaafadeedka ayaa waxaa kale oo lagu xusay in wasaaraddu diyaarisay hab online ah oo lagu hubinayo in qofka wata shahaadada uu ka soo qaatay shaybaarka dhexe oo lagu diyaariyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, waxaa lagu sheegay war saxaafadeedkaasi isbitaalada Martini iyo Banaadir ee magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa ay ka soo qaadan karaan dadka safraya waraaqaha caafimaadka ee safarka, kuwaasi oo la xiriira cudurka caabuqa 19. Waxaana xusid mudan in wasaaraddu aysan marnaba caddayn in wax qarash ahi laga rabo qofka baaritaanka caabuqa 19 maraya si uu dalka uga safro, iyada oo baaritaanka cudurkaasi uu horay u ahaa mid bilaash ahi ama farii ahi. Digniinta wasaaradda ayaa imaanaysa xilli dadka ka safraya garoonka magaalada Muqdisho lagu xiro waraaqad caddaynaysa badqabkooda ku aadan cudurka caabuqa 19, iyada oo dalalka ay u safrayaan ugu baaqsada gelidda karantiilka todobaadyo ahi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tiri oo keliya Banaadir iyo Martini ayaa ka soo qaadan karta waraaqadda, waa haddii aad Muqdisho ka dhoofaysid.